وعن فوق بقى بدأ يحرق علينا جوه قبطي فعملنا لنا إلهي هون حرستو إلهي هون حرستو إلهي هون حرستو كريو حبالها مقرد بعي حرب القبل كتير عاو وح أسكر لو بس من يا هو يضر الشيء محمود حسن سليمان دوب وحقيا حقيقين كحريك القبل دي يدمون كحسب كمعارك كي وطني وتعسيو كديري حقيا ها جريد كتير هو يدي إلهي نو قبري إنه سمري ما كسيو كهلدي يا قرابتي أي كديريتي وحنا كبير حق الله السلام وإنا إليه راجعون كل نفس دايقة الموت وحنا عاوة شوقنا حبالها وحنا نقصوا غيب قال لي أسكي لها ونحرستوها يحلو فارح ورسمي وهايد خوي هذا الشيء حقيقي كحين كحير قبل دي دقمين كحسب وضني محمود حسن سليمان دوب وحنا تعسوق دري دمان هي اللي قرابة ذاك بحده هو يضو وحنا سجارة تعسوق دري حقيقيها محمود حسن سليمان لا إله إلا هي سمرية ما صادق هاي نكسيو محمود حسن سليمان دوب إلهي وحنا قبرين حريص تناين إلهي كورابي محمود دين دوري حريص نسي إلهي وحنا قبرين نين حريص تنا كورابي هي اللي نسمرية ما كسيو حلو فرح وهايد قدومي هو الدقمة الغشي محمود حسن سليمان دوب وآه aan gudoomiyihii goolka buuxo ee togdheer xisbiga wadani waxaan leenahay Ilaahay ha naxariisto Ilaahay qabriga ha waasiciyo Ilaahay subxaanahu ta'aala su'aasha ku sugo inaga Ilaahay inaga daba naxariisto eelkiyo family-giyo qaraad waxaan leenahay samriye iimaan Ilaahay qabriga saxa ku sugo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan joognaa xabaalihi waxaan caawasna xalwo faarax kan karima gudaha doob maxamed xasan doob hooyadii inuu halkan caawa ku aasina waxaan ilaahay uga barinaa ilaahay uu naxariistii jannada ka waraabiyo waa habeen waan foo baabada ay xalaalin lagu qabtay waxaan leenahay ilaahay uu naxariisto ilaahay uu naxariisto ilaahay uu naxariisto inallaahu raji'un imiga xawaali baan joognaa waxaan ku aasaynaa xalwo faarax oo ahay doob maxamed xasan saleeban doob hooyadii ilaahay waxaan uga barinaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo qof wacan bay ahayd qof wacan bay ahayd qoys ballaaran iyo reer ballaaran bay ka tagtay ilaahay ehelkii iyo gacalkii iyo tolkii ay ka tagtayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan ka siiyo iyadana ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un haa wajigna hawala afruu waxa lagu aasaayay xalwo faarax oo ahay hooyada dhashay oo ayaa xiriirka gobolada iyo degmooyinka doob xasan saleeban maxamed xasan saleeban doob hawla inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay subxaanahu wa ta'aala hawla faaristo intee ka dhabatay sabab uu raan allah ka siiyo حمالي برعون كواسين حلو فارح حلو فارح واهي قدوميه هوري قبل حسب وطني قبل قطب دير أهنا مسؤوليتا حسب وطني إهر قرن حسن طوب إنا روينا راجعون حملا نهي إلهي حول حريستو إلهي حلو سوى جديد سجد نبيضا سجرات الكتافية إلهي سؤالها ilaahay raaciun ilaa ilaahay wanaa ilaahay raaciun ilaahay naxariistii maxaa ka waraabiyo xalwo faarax waxaanu halka tacsiyo uga diraynaa oo tacsiyadeynaynaa maxamuud xasan oo ay ahayd hooyadii ilaahay waxaanu ka baraynaa in ilaahay qabriga uu nuuro maanta waxay nooga baahan tahay duco duco ay nooga baahan tahay ilaahay hau naxariisto ilaahay ha qabriga hau nuuro ilaahay maaragtay sakaraadka ilaahay sakaraad soo dhaafiya su-aalaha ilaahay hau dhib yareeyo intaasanu ilaahay ka baraynaa حلو فرح وهيد صاحب كي محمد حسن سليمان دوب وأنا تحسيدي دي تشوغنو عن إلهي وقبري يا إنو سمري إيمان إهلا دي دي ياس يو قرابة دي دي بكسيو لله وإنا إلهي راجعون كل نفس داغي تنموت وحنا لكن وقت عيسدين يا إهلكي قرابة دي أصحابتي قويسكي يوويتكي كبحضي oo iyo xalwo faarax oo ahayd gudoomiye hore ee gobolka togdheer xisbiga wadani islamarkaana ah xoogaya ku-xigeenka xisbiga wadani ee gobolada iyo degmooyinka in ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo kitaabkeedana midig uuga dhiibo qabrigana uu alla u waasiciyo waxaanu joognaa xabaalihii waxaana halkan ku aasaynaa hooyo xalwo faarax oo ahayd xoogaya ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga wadani hooyadii doob waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay jannadiisa ka waraabiyo ehelkii iyo ubadkii ay ka tagtayna waxaan leenahay samriye iimaan ilaahay iyagana samriye iimaan ha ka siiyo inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun maxamed cabdi iyo maxamed tokyo darbeeshka aad kubriga kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta
oo ku maareey kuna hormari nolosha dhaqaale premier wallet.